halkani waa degmada garadaga ee galbeedka gobolka Sanaag waxaa si meeqan fiican looga xusaysaa ka maalinta qaran ee 18 May oo madaxweynaha xukuumadda barakeysan ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo raray 15 May bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed waxayna shacabka reer garadag oo ay weheliyaan cutubyo ka mid ah ciidanka qaranka socod looga ku soo mareen fagaarayaasha kala duwan ee degmada garadaga waxaana ugu dambeyntii ay xaflad ku qabsadeen beerta xurriyadda ee degmadaasi halkaasi oo ay kala hadleen maamulka degmada garabag oo ugu horeeyo mayrka degmadaasi faarax adan ciise xarkamida madaxda dhaqanka xildhibaano iyo isduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala degmada garabag iyagoo mas-uuliyiintani si adag uga hadlay xigmadda iyo muhiimadda ku duugan maalinta qaran ee 18 May dhanka kalena hadalla ku ganay maamul goboleedka puntland oo saaka weerar gardaro ah kusoo qaaday ciidanka jidda hore ee qaranka somaliland halkaasi oo ay dirbaaxo kulul kala kulmay gabagabadii waxayna dhankeeda buraanbur xigmad gaar ah ku duugantay kasoo jeedisay madasha xafladu ka dhacayso abwaanad xawa siciid ayaan leh waxaana ka mid ah hadalladoodii weydaan gaashaankayaga iyo gurmadkayaga iyo hubkayaga iyo hanaankii dagaalba waanu wadnaa waana keeni doona marka waxaan leeyahay 18 May qiimaha ay nagu leedahay soomaaliland waa garanaysaa weliba reer garada gaar ahaan bay u garanayaan qiimaha ay ku leedahay wixii loo dhimanayay loo dagaalamayay cadowga loogu xoreynayay dalka waxay ahayd ubaxa soo kacaya inay mustaqbalka midhihiisa ay xunaan oo ay gaadhaan oo mustaqbal ka gaadhaan iyagu xor saa ku bilaabay salaadii ilaa waqtigan uu soconaya haddeera waxa kale aynu u taagan tahay waa dabaaldegii aynu kuwaa kaga xoreynay dalka ilaahay waa ilaahaasa mahadle mar labaadka idiin may waxa ayna tusaysaa in aynaan marna uga waabanayn haddii soomaaliya dagaal lagu soo qaado iyo haddii cid kastaa dagaal lagu soo qaado inaynaan marna uga waabanayn jiritaankeeda soomaaliland qolyaha soomaaliya ka soo buuaya ee marba adbushka yar soo samaynaya soomaaliland ciidan bay leedahay waxaanu u mahadnaqaynaa oo u mahad ballaaran ujeedinaynaa ciidanka qaranka ee soomaaliland ee jiidaha soomaaliland sugay ku nool waxaanu leenahay innagoo ah dhallinyarta waan kugu taageersana cid kasta oo falqalalo ka wada gobolka Sanaagna waxaanu leenahay war nabaddu dagaalku waa kaynu soo marnay waa kaynu dalka u soo dhimanaynay gacan ciddii gacan kale ku jirtay waxaanu leenahay iska yara suga wada helaysaan balaayadaas aastanaysaan laakiin difaaca dalka ayaanu dhammaantay u taagannahay waxaanu u taagannahay cid kasta oo ku soo xadgudubta culimaha Soomaaliland waxaanu u taagannahay cid kasta inaanu wax ka qabanno oo ka soo horjeeda jiritaanka Soomaaliland in aydu eedin mayna u dabaaldegno nabadana aynu ka shaqayno tartaarkaanu soo tartaaramayna waxway waa labadaa qodob qodobkii hore ee u dabaaldegga eedin mayna waynu dhammaynay waxaynu iminkana ugu doonaa ka shaqaynta nabadda waxaanu aad iyo aad u hambalyeynaa ciidamadeena qaranka ee jiidda hore jooga iyo golayaasheena qaranka iyo madaxweyneheena ayaynu aad iyo aad u hambalyeynaa iyagana munaasabadda eedin may daraaddeed soomaaliland dowlad weeyaan la tuuro waa dowlad madax bannaan aan dadku ma lahayn ayada dimuqraadiniyo waad ku dabatashaa haddaad la doonayso daris baynu nahayna محمد قنبري وركة تلفزيون كان عالمي أريال تي في قدها دقمة قردق.